معدka الفرقان ee xifdiga quraanka kariimka ah iyo tarbiyada islaamka ayaa loo qabtay xalfada furitaanka taasi oo ka dhacday magaalada jigjiga munaasabada dafurka macadka waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay xafiiska arrimaha golaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida xafiiska maxkamada arrimaha golaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida odayaal dhaqameedka wax garadka iyo bulshada qaybaheeda kale ugu horeen waxaa munaasabada lagu dafuray aayadaha quraanka إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور intaas ka dib waxaa hadlo munaasabada qosay ka soo jeediyay Cabdi Shakur Abdullahi oo ka socday xafiiska arrimaha golaha islaamka ee heer deegan anaga ka xafiis ahaan xafiiska golaha arrimaha islaamka heer deegan iyo heer consul ba waan fadhinaa and wana soo dhaweynayna waan sharciyeysan yahay xafiisku maartii macadku waa macad sharciyeysan oo og yahay xafiisku weeye bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in macadkan laga faa'iideysto caruurta la keeno maaragtay tarbiyada islaamigaha qur-aanka sidii lagu xifdin lahaa waana boarding oo saaxad jiif ah marka awlaadda in la keensado oo maaragtay meeshan lagu soo xareeyo taana bulshada inay ka faa'iidaysato magaaladan jigjiga deganna waan ugu baaqaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa wanaagan iyo nabadgelyadan iyo furfurraantan aan haysano inuu ilaahay noo siyaadiyo taasaan ilaahay ka baryaynaa dhinaca kale intii ay socotay munaasabadda furitaanka macadka alfurqaan ee barashada xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo tarbiyada islaamka waxaa hadallo ka soo jeediyey maamulaha macadka alfurqaan dr maxamed weli sayid mukhtaar isaga oo xusay siyaabaha macadka loo aasaasay waa kow waxaan rabnaa insha allahu tacaala inuu noqdo macadkani macad namuudaji ah ama tusaale u noqon kara inta kale insha allahu tacaala oo ilmihii lagu soo xareeyo muddo aan badnayn insha allahu tacaala hadduu farta uusan aqoonina farta lagu baro oo qur-aankana ku xifdiyo hadduu qur-aanka yaqaanay qeybka yaqaanayna uu ku dhameeyo waqti kooban xifdi mutqana insha allahu tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu noqdo baahiyaha badan ee ka jira xagga qur-aanka iyo tarbiyeynta ilmahana uu ka qeyb qaado ahdaaftaas ayaan insha allahu tacaala aan u furay waxaan rajaynaynaa muddo yar kadib inuu ilmaha kasoo baxa meeshani uu tusaale fiican u noqdo bulshada uu ku dhex nool yahay ee jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo gobolka soomaalida insha allahu tacaala degan macadka waa macad marka awoodda ugu badan oon saaraynahay waa xifdinta qur-aanka kariimka wixii kaloo soo raaca waxaa weeye waa tarbiyada iyo in mihi la tarbiyeeya ama culumta shareecada ee kale wuxuu u baahnaa laga baro insha allahu tacaala taas ayaan awoodda ugu badan aan saari doonaa waxaan rabnaa insha allahu tacaala facekan koowaad 25 ilaa 30 arday inaysan ka badan ardaydaan xareynayn hadduu la yidhaahdo 25 ilaa 30 arday yaan ugu talagalay inay noqdaan inta xarayska oon xareyn doono meeshantadi waxaa xafladda loo qabanayo waa kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sharfay ee layidhi waxaa ku jira sharaftiina muxuu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay marka haddaynu kitaabkaas aynu kor u qaadno sharafteenna kor u kacaysa haddii aynu kitaabka hoos u dhignana sharafteenna hoos u dhacaysa maanta bixamdillaahi waxaynu arkaynaa magaaladii jigjiga oo aad iyo aada ugu baahan in kitaabkii ilaahay lagu xafido in lagu dhaqmo in dadkii tarbiyadiisa lagu dhiso akhlaaqdiisa lagu hagaajiyo in maanta ay wejiyo cusub ay inoo soo kordheen oo aynu arkayno in lagu tartamayo xifdigii qur-aanka kariimka ah sidii loo horumarin lahaa awal xifdiga wuu sii jiray laakiin tayayntiisa iyo qaabka loo horumarinayo alxamdulilah mas-uuliyadda culimadu ay qaadeenna sidaa horeyba looga dhawaajiyay ilaahay ha u fudaydiyo markii ay munaasabadda soo gabagabowday waxaanu bannaanka wareysi kula yeelanay qaar ka mid a wax garadkii bulshadii ka soo qayb galay furitaanka macadka waxaa aniga iga farxad badan
oo dareenkaygu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in aan ka soo qayb galo oo aanu daah furro oo nalagu martiqaado goob diinta islaamka lagu baranayo oo qur-aanka lagu baranayo axaadiista lagu baranayo culumta diiniga lagu baranayo awlaadda lagu tarbeynayo inaan ka soo qayb galo baa macno weyn noo samaynaysa marka culimada dhammaystay hadalka walaalkay sheekh maxamed oo garab taagan iyo kuwii ka horreeyey baa dhammeeyey waa door muhiim ah bulshaduna inay ka qayb qaadato awlaadda la keeno laga faa'iidaysto u baahan tacriif fara badan uma baahna ragga macalimiinta ka ah meeshan jaamacado international bay macalimiin ka yihiin marka jaamacad international nin macalin ka ah oo cilmigeedii leh in uu wiilkaaga yaraa in lix jirka wax kuu baro waa fursad kale weeyaan shalay ma jirin waxaan ka soo qayb galay xafladan furitaanka macadka alfurqaan macadkan alfurqaan maanta ayaa xadhigga laga furay magaalada jigjiga waxaa ka jira macaahid iyo taxfiidu qur-aan fara badan oo dhan ilaa 1,800 laakiin macaahidadu tirada badan waxaa ka muhiimsan inay tayo lahaadaan ooay macadka dhigaan dad akafaa'iyiina oo u qalma wax isgudbinta iyo waxbarashada macadkan ragga macalimiinta ka ahee furay waa rag aan aqoon u leenaha waa rag dakaatiraa waa rag jaamacada ka soo baxay waa rag soo bartay tarbiya islaamiya sida wax loo tarbiyeeyo soo bartay aad baan ugu faraxsannahay dad aqoontaaleh inay macadkan maanta furaan si ay dadka uga faa'iideeyaan waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa inay macadkan ay awlaadooda keenaan macadka alfurqaan oo ka kooban 2 qaybood oo ardaydu ay wax u baran karaan ardayda qaar gudaha lagu xareynayo oo loo diyaariyey jiifkoodii ardayda kalena markaasi banaanka ay ka baran karaan wuxuu ka mid noqon doonaa goobaha lagu barto qur-aanka kariimka ah ee ku yaala magaalada jigjiga kuwaasi oo lagu qiyaaso wadar ahaan 1,089 madrasadood oo lagu barto qur-aanka kariimka ah cabdixakiin maxamuud muuse cabdixakiin rijaal wararka telefishinka naba tv Chick-chick-a.